barasaabka gobolka barasaab xigeenka gudoomiye xigeenka golaha deegaanka xildhibaanada golaha deegaanka xogayaa fulinta dowladda hoose gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye xogayaha ururka naaw ee heer gobol dhalinyarada aqoonyahanka ciyaartooyga bahda saxaafadda maareeyaha ama injineerka shirkadda gacanta ku haysa digitaanka rooga injineer cabdi ismaaciil gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga kulmiye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu farxad bay inoo tahay maanta inaynu goobjoog ka ahaano roogii cagaarnaa oo aynu dhigano garoonka Mo Farah Stadium ilaahay baan subxaanahu watacaala uga mahadcelinaynaa inuu inagu simay inaynu roog cagaaran oo standar caalamiya garoon cusub aynu ka hirgelinayno gobolkan Gebila khaasatan caasimadda gobolka aynu maanta goobjoog ka ahaano runtii marxalado fara badan buu garoonku soo maray garoonkan markii la sameynayay roogana la sameeyey aanu dalabnay waxaanu isweydiinay maamul ahaan garoonka dhalinyarta reer Gebila ay ku ciyaari jireen ma roogaas garoonkaasun baynu dhignaa mise hindise kale aynu la nimaadno annagoo ka fikiranna garoonka laftiisoon sidii standardkii caalamigii u oolin annagoo ka fikirana fiditaanka magaalada annagoo ka fikirana in dhalinyarta gobolka Gebileyo aad u badan ay helaan meelo kala duwan oo ay kubadda ku ciyaari karaan waxaanu u bareennay in garoonka baaxadda leh aanu dhisno oo isaga inta la dhiso dhismihiisa bilow laga dhigo isla markaana rooga la dhigo maanta ilaahay baan uga mahadcelinaynaa iskaashi iyo dhiiranaan iyo ka hadhid la'aan kadib in garoonkii Mo Farah Stadium oo roogii cagaarnaa yaallo la dhigayo inaynu isugu nimaadno oo wax ilaahay loogu mahadceliyo waxaa lagu mahadcelinaynaa intii nagala qayb gashay khaasatan wasaaradda maaliyadda oo roogii naga caawisay dhismaha intaa kaleed arkasaan ilaa dhulka dowladda hoose runtii u babac dhigtay iyadoo weliba underestimation uu dhacay oo markii hore la qorsheynayay lacagtii lagu qorsheeyay iyo lacagta ku baxday aad u kala duwan yihiin haddana dadaalkeed baanu sameynay wasaaradda maaliyaddana waa lagu mahadcelinaynaa kulli waxaanu isugu yiman doonaa xafladda loogu dabaaldegayo garoonkan dadka qaar waxa u haystaan Mo Farax oo kale inuu dhisay Mo Farax annaga u garanay waa nin magac leh oo ku magac leh adduunka oo dhan oo Soomaaliland u dhashay oonu ku faano inuu yahay nin reer Gebile magaciisaasi oo aanu ku faanano oonu jecelahay baanu ugu magac darnay laakiin wax maaliyadu ku leeyahay ma jirto maaliyadda waxaa iska leh dowladda hoose cashuurtii dadka lagu dhisay isagana waxaa loogu talagalay inuu ku dhiirado inuu gobolkiisan waxa weeye markuu arko dadkiisa iyo jecelo ku xisaabtamaya wixii kaluu qaban karo inuu qabto runtii waxaan ugu mahadcelinayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha qaranka Soomaaliland horumarka la arkayo rooga cagaaran inuu maanta joogno waxa ka warqabtaan dalka meelo gaar ah unbaa dhalinyartu ay lacag bixin jireen oo garoomo gaar loo leeyay inba rooga la dhigi jiray laakiin dalka waa meeshii saddexaad ee dalka la dhigay roog caasimada la dhigay goorma la dhigay maantana Gebile baa la dhigay waxaas oo waxyaaluhu madaxweyne Siraay ka tagi doono aan anaguna kula garab galay uu ku faari doono runtii gole deegaan ahaan sharaf bay noo tahay raasamaal inaanu ka tagnana waxa weeye ilaahay baan uga mahadcelinaynaa halkan waxa ka socda biriish iyo waddo aad aragteen iyaguna oo runtii fudaydin doona garoonkan in lasoo gaadho oo eeriyadani ay magaaladu ku soo fido maadaama dhulkii beerihii halis ku jiro waxaynu isugu yiman doonaa insha Allah inagoo u dabaaldegana farxaddaasi annagu waxaanu naga go'anu ciddii hadla saabaha iska hadasho wixii la doono ha la yidhaahdo ciddaanu u dhaaranay eenu u shaqaynana waa dadka reer Gebile weeye maalin iyo habeen inta mas-uuliyaddaasi na saaran tahay wax kasta oo ummadda reer Gebile horumar u ah waanu ka shaqaynaynaa abaaraha laga shaqaynayaa horumarka kala laga shaqaynayaa dadka dhisitaankooga laga shaqaynayaa isku keenida dadkaanu ka shaqaynaynaa ku mashquuli mayno ragga afka unka adag inaan u jawaabno wuxuu baan leenahay runtii iskaashiga iyo horumarka Ilaahay noo sii wado waxaan ku soo dhoweynayaa gudoomiye xigeenka gobolka gudoomiye Cali Cas.